istaagayaa yar genyo xoogaa afka cuncunaya dee dadka sii rafaan rabaa. Yarub genyo sidoo kale waa gabar gabooya oo hawla ah, hooyadeed waa gabar gudabersi ah. Yarub genyo waxay la dhalatay laba qof oo kale oo ma garanaysa ay arab ah, saasay marka arabka u sheegataan waxba kusii fogaa sida iska deysid, ma fahanteen? Markaa saa daraaddeed waa iska daayay. Waxaan leeyahay nimco yaasiin, aniga waan ku daayay walaalo, waan ku daayay nimco yaasiin, amba hablaha wariyaha ah, amba fanaaniinta ah, amba social media caanka ka ah, hadii soo tartay way soo gaadheen wararkooda, waan ku daayay. Ma garanaysa lixda jir lagu qasaaraad noqotay waayeelkadaada, laakiin dee dadka kale oo lacagooda dirdiraysa waxay ahayd xoogaa inaad igu soo aamusisidee, na iga aamus intaa qaado ila dadka kale waadigasasiiya intaas kaftan bay iga tahay. Dhimco yaasiin waa iska daayay, wallahi waan daayay, waxay doontaa san idiin sheegay. Fanaaniintaasna waa reerka surkaa lasoo qabto Yurub Genyo ya Sot Raxma, wanaagga booyo hawla jegjegay ku dhalatay ninkeedii hore oon alifa ka dishay xoogaa si yara wadana waa jeclahaya, ma fahanteen? Hooyadeedna waa naag dee ma garanaysa gudubeersi ah, caruur laba hablooda kale mise wiliya gabar bale yuri ayaa la dhalatay, ma fahmaysaan? Sheekadu waa sidaas. Xalimo Gobaad markay Nairobi joogtay waxaa la dhihi jiray magaceeda saxda ah, waxaa la dhihi jiray ma ka daayate mise kusii wada waa soo cabatay, wallahi xalimo soo cabatay. Xalimo Gobaad naag galgala weyaan iyo galgala weyaan xabiiba gabooye la dhihi jiray markay Nairobi joogtay taariikhdeeda, xabiiba gabooye markay qurbaha soo gashay waxay la baxday Xalimo Gobaad, waa naag galgala ah iyadii iyo naagtana leeyahay Laki ayaa ma garanaysa ayay isku reer ah. Laki xaj aysna cabaadkeeda waa laga baxo reer Ameerika, la hadasho xataa xamdiga qabta. Laki waa ku taageera naag fariidaatay wala, laakiin dee sirtaaduna bamanaan kasoo dhigay garaano. Yurub Genyo waa gabar gabooya hawlaha hawla qaasin ah, waa reer jigjiga. Yurub Genyo waxay ku dhalatay Borome, runta markaa inii sheego hooyadeed baa gudubiirsi ah, waxay la dhalatay markay ninka gabooya hooyadeed u dhashay, ninka gabooya ay u dhashay Yurub Genyo ay kala tageen. Yurub Genyo yar baa waxaa aroostay hooyadeed arab, qabiilka arab la dhaho, laba walaalo arab ayay la dhalatay Yurub Genyo. Dee walaalo kolley ma qaadinaysa been baad moodisaay, runtu waa taas. Xalimo Gobaadna saan kuu sheegay waya, waa naagal galaa waa la yaqaanaa, waxba ma jeerteen, waxaan kuuri kuraasada hoostiisa hoose ay u gelgelin, walaan soo sheegay. Waa naag gabooyo hawla jegjegay ku dhalatay ninkeedii hore oon alifa ka dishay xoogaa si yara wadana waa jeclahaya, ma fahanteen? Hooyadeedna waa naag dee ma garanaysa gudubeersi ah, caruur laba hablooda kale mise wiliya gabar bale yuri ayaa la dhalatay, ma fahmaysaan? Sheekadu waa sidaas. Xalimo Gobaad markay Nairobi joogtay waxaa la dhihi jiray magaceeda saxda ah, waxaa la dhihi jiray ma ka daayate mise kusii wada waa soo cabatay, wallahi xalimo soo cabatay. Xalimo walaalayaal, qof soo waxya ma qof sirqaansan baa kale xilligan, walaale waan soo jeedaa dee soto indhahaygu bisinka ama hurda mise soo jeedaa buu yiri, maya xilli dambeynta waa iska hurdaay. Marka saasan idiin sheegaya walaalayaal, cafis iyo masaamax ayaanan iscafino. Nin waliba waalid baa dhalay, waalid baa ka naxaa, waalid baa dadkiisa yahay, waalidkii baan maqlay, laakiin waan jeclaa wallaahi billaahi tallaahi fanaaniin badan inaan soo fogo, banaanka keeno, baallaha ka rifo, dadka tuso, maasha allah banaanka usoo saaro, oo qabiilkiina ku faana, laakiin waalidkiiba cunaha igu dhigay, ma fahanteen? waxa weeye madax meel laga sarreeya ma jirto, madax meel laga sarreeya la islaaxa ma jirto. Waxa weeye waalidkiiba anigu amarkiisaan qaatay, waan ka baxay leefkii. Haddaad jeclayd iyo haddaad necbayd iyo haddaad taageeraysay iyo haddaad igu faanaysay iyo haddaad iga ordisay, ando kesh booy iga raali noqo iyo baayo. Waalidkii baan maqlay, madax meel ka sarreeya la taabtana ma jirto. Anigu maanta waalidkii dhalay markuu la soo hadlay waa isku naxay, waxaa leeyay may jooj shalayd u baahantaad cayiday, cayidii nagu dhacday waad ogeydaan, noo soo jeeday qabiiladood u baahanta baallaha nagaga rifeen, haddana waad igi shalay markay Somaliland dhibkeer naga gaadhay, waad isaaq caayay, haddana waad igi daaroodana ku dhufay, waad igi hawi yeeriyaday, waad ixaan ka baxay, bliis amba waa ibaryay waalidkii. Marka waalidkii oo ibaryaya anigii markaan arkay waa xishooda, qof damiir labaan hay hooyaan ahay waan dareemi karaya, waalidkay kama weynaanayo, waalid qof kasta uu garan karaya haddaad kontan jirtahay, hooyada ayaa aabaha waad u yartay, wax yar baad u tahay, ma fahanti? Marka waxa weeye waalidkay maadaamu ma garanaysa ayay yiri jooji waxan, waan joojiya. Xalimo Gobaad waa ma jeerteen? Naa ma jeerteen baad ku waalataay wariya liibaano, ma kuwa kaantay sheekada qabiilka ilmo isgalayaada, waaban joojiya wadaad baaban noqdo baan ku leeyahay, bisinkii saldhiga.
وحلي بكبرنا قلقلة ويان يا قلقلة ويان حبيبة قبوية اللي تشري مرك النورو بتشوف التاريخي ده حبيبة قبوية مرك قربها سوق شو حيلا بعد حلي مكبات وانا قلقلة ايا دي انا اكتر اللي يلك ايا مقرنة ساي انا سكريرة لكي حاجة عايز نعباد كده ولا قبل حرير امير كده هذا شو حتى حمدي قبطة لكي واكو تاغير اناك فريداتي والله لكن تسرت اضرب بمناك شوري كده على سوريا وياي waxaan leeyahay cafsi misaamax intii aan leefka ku rifay iyo inta imikay daawanaysay iyo inta beri daawo doonta ilaahay dartiigu cafi ilaahay dartiigu cafi iina soo ducee salaad baan tukaday ilaahay baan ka cabsaday gacmahan kor u taagay waxaan ilaahay u maanta u adduunyo carabkaygu qoyan yahay berina uu qalalaya cudbi baa sankii afka la iska gelinaya qabiil waxba itari maayo dalxiis baan baqbaq baan ku jira maanta hadan dhaho meel baan aadaya qof gabooyo $1 iga sheeganayaan bayso dirsaniya ma jirto qof isaaqo isiiniya ma jirto qof daarooda isiiniya ma jirto waxoogaaga xamaalo qurbaan joognaa qurba nacas ilmahayna laga qaadan karaya maanta waan faraxsanna waan dharagsanna beri aakhira taalla waan fikray markaa walaalayaal waalidkii baana maqlay iga raalli noqda leef dambe ma jiro filan kolley dad badan ii xiisayaa jiri doona filan taxana meesha ka socdeen wallaahi nasaabka qaar iga soo waceen ano marka ilaahay soo bariyo xagga gacmaha tagtaagaysa waxay kuleeyahay hamdiyeede awa taxani meeda filinkii mee yaa soo filin baaba ku noqda xisbaba ogey marka waxa weeye walaalayaal khayr banina rajinaya cafsi iyo masaamax. سهر واحد ترى الحمد لله واد كفر واد كفر ضاعت لك عفس ويدسو أبا يهتقف كستو سلام عفس ويدسني لكن عفس ويدسني لكن لك حتى وعايز ترير كده وكارون ده كوشي يا والله هاي طبعا ما تنتين سكتشوتشي وان أركي دتك أنت تاجر سبعة بدن dadku waxay isoo qoreen xamdi jooji leefka maasha allah hore soo allah allah ma garanaysay ha ku caafiya allah ma garanaysay ducooyin badan ban arkayay qaar leh walaal xaq durir baato dadkii nadu hadlaysa dhibaatooyin magaciina kaga yaad kar u qaaday soomaalida cusurnimadeeda tusaysa calaashan qabiil qabiil uu ka fiicnayna waan arkay dhamaantii ba masjisyadina way isoo gaadheen waanan akhristay qof kasta anba waxuna ku hadla anba wax wanaagsan ha ku hadla leeg baan u saaray jiweel sawirkan uu ku jiraya insha allah ta xoogaana ta kulay sawirada marmar baan iska soo dhigayaa ta sawirada dan soo dhigana da baalaha iga rifina intii aan iscaynay oo facebook aan isku soo galay rag iyo dumar waxaan leeyahay cafis iyo masaamax haddii aan ma garanaysa engineer amir tahay iyo haddii maamo maliyoon tahay iyo haddii ma garanaysa ay tahay hablihii dhubaahanta ahaa haddii tahay cid kastaba dee waxaan leeyahay cafis iyo masaamax baad iga tihiin maanta waa adduunyo berna waa aakhiro maanta carabkiina u qoyan yahay berna carabkiina u qalalaya aniga ilaahay baan ka cabsaday waalidkii baan maqlay ilaahay baanan gacmaha kor ugu taagtay adigana waxaad igu taageertaa wuxuu ilaahay ila jecel yahay astaxa indhaka horan astaxa indha wanaaga oo ma jeerteenaha bala u kaasoo laadee bal waan wacdinaynaayo qabiil bin la hoos ordaya bisanka iska daa walaalo iska daa baay maasha allah war dadku waxay ogaadeen caawa dadka soomaaliyeed inay qalbi fiican leeyihiin wallahi billahi badankooda xamdaaniga jeewel si weer deeq yaa war deeq oo caadi iska dhig jeewel beelaha gabooya iska leh beelaha gabooya jeewel iska leh xamdi iska ma laho xamdi waxay ahayd xubinka soo hadasha oo firfircoonad bay ahayd dad badan oo beelaha gabooya waxaa jira xamdi laga joojiya leefka xamdi qabiilada xaayeysa xamdi sidan bay samaynaysaa xamdi walaalayaal imise sanayni lacaayay boqol sanayni lacaayay haddii afarta ceshaan reeraha soomaalida dilaandheera isku sheegayaan baa laaki rifay hadaad u hiilisay adigay ku taallaa aniga waan joojiyay leefka waan joojiyay anba ay jeclow anba ha jeclaan ma dembi baad igu jeclayd gabooyow bal meelaad ka soo baxdaan baan arki doonaa bal waan eegi doonaa heerkaad gaadhaan kolley anigu intii aan leef ku jiray san anigu aaminsanahay waxaan isleeyahay xoogaa gabooyaha magiciisi xoogaa de dadku waxay dhahaan naa gabooya magicii baa dhulka kaga jiida laakiin aan waxaan isleeyahay xoogaa korbaad u qaaday waayo youtubeka gabooya lagama heli jirin haddana haddaad gabooyo qortid boqolbaa saab soo yaacay aan ka hadlayn oo kala nocnoonooco balaayo ah ma fahanteen marka waa mahadsan tihiin ka warna baa la yiri yurugeya war yurugeya soo anigi ni sheegay yurugeya waa gabadh gabooya howlaha hawlo qaasin ah waa reer jigjiga yurugeya waxay ku dhalatay boorame runta markaa inii sheego hooyadeed baa gudabiirsi ah waxay la dhalatay marka ninka gabooya hooyadeed u dhashay ninka gabooya ay u dhashay yurugeya ay kala tageen yurugeya yar baa waxaa aroostay hooyadeed carab qabiilka carab la dhaho laba walaalo carab ayay la dhalatay yurugeya dee walaalo kolley ma qaadinaysa been baad mahoodsahay runta waa taas
xali ma gobaadna saan kuu sheego waya wanaag galgala waa la yaqaanaa waxba ma jeerteen waxaan kuri kuraasada hoostiisa hoose ay u gelgelin waanaan soo sheegay marka waa mahadsantihiin dhammaantiinba shukran baan leeyahay deeq geeso aan iska dhignayo hahey magaca gabooye ayaa kor u qaaday simcadooda waa run waa mahadsantahay niyo kole caayo badanna waanu soo jiiday reerka caayo badanna waanu soo jiiday magacooduna kor baan u qaaday marka waxa weeye haddii caawa ku farxayaan iyo haddii ka naxayaan beeshagii gabooye waxaan leeyahay waan ka fadhiistay leefkii gabooyo amba kor isku soo qaada amba isku dacwooda amba dadkiina dhibaataysan kor usoo qaada iniga inay taala wallahi iniga inay taala aniga intan hadli karaya waa inay soo hadlay intan halgami karaya waa inay soo halgamay xamdi halginta nigu qoran xitaa halginta haddan tirtirayo xamdi kalgacasheed keliya ku deysanaya in badan baan aniga umagaranaysaa soo qeyliyey war balaaya ila ilaahay yaa yaqaana war balaayada maxaa isoo diray ahe xamdiya carabka walaal waa lagu naar taga haa walaal waa sax waa mahadsantihiin aniga intan leefka ku jirayo amba leefka magaraansa jaana siinayo amba adiga aan kuu sheekaynayo amba qabiirkaaga aan rifayo amba komiti aad isku cayaysaan wallaahi waxaa ii dhaanta anigo intan kitaabka qaato qur-aankayga iska akhri.